그래서 그렇게 아디 우고하여 구시에게 아트 소파이 마우리 아샤라 소마 لكن قرات قبل ما يسكابيسو إن هذا التالف تلي عبد الله إبراهيم هو كلا هذا يا أبي ضد ضد الصومالي كلا هذا يا هيا بعد ما توصل قالوا هو يدا وقت ويا بعدين نسكنا إنه وين نسشكنا من آدم كنت نقول يا قفول يقول حب ما قرص حب بتكفى إذا سادت نجاه قفلته لا ما حدين هو ولا دي تنجري يبي اللي بنا دي كلامنا والله يراهي يو ما قعد يحوذين بالبوح هنا يا حتى الله يركض صوت من توما بحنا ما شيء شو قال مرك بروسيجر كان لا يرلا ماريو والله رانا يا سوري أو كوا يور فري تو جو ناو ميسيس كونغرس وومن مدام كونغرس وومن والله رانا يا يدل احترام يا يا مدني مدني الله رانا مدني يوم مدن سوما أما مرو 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 أوكي والليدي ما قرأت أيا الأوران أيا هل كيف يكبر حيسا حرق ما تشيرون وحكي لي الحل ببانكا حسانة دي سوكوا أيا هدو وضع قوة حل الوضية غانا تريزن وكقوة تريزن ما تغانا وقيامة أقوين خيامة العظمى وضع كانت قصة ميش وهذا وضع كسيروا اللي هي هاي وحساسي أنا بحسو وتبساس حتك لو نغطوا هنتيدك كله هاي أو أدلون صوتو أما إتكلات كي بسو و و و وحيجلس وحيجلس الدمية كباير كي وين كوا حسانة دمه هس جلس لكن حسانة دي حل دوان كاسو يشريسا إلا واحد لبس لبس عدي أو محكمة دي أي كل حكمتون ولي حسانة دي ولي ولا تشيل بالله دي جاية ولا بالله ورا كرا ولا واحد لك حسانة دا ويلا وليه إن حسانة دا دوام برتيل ويحل لك كعانك دا حسانة دي وحل لك مو ذا دي دولة دي هورا مسمس قالوا لي تري سجل كسمان دي شرتينا دي إنتينا بدن بنا دالان إنتي دالا تينا جراد ما لهين عمرك ما إنا جراني حتى ده كني هو وينا حسانة دا يو حكم إنا المقال هيك استوانا نو جراني نيني يا ذراها وهذا بنت الله إن أون عرسته وحل بانا هاي كل جوري الحلم يديها إلا إيو شو جاري إلا كعان بانين حمر كتوب تعبت بكل نفطي ما دعون إلا هاي هو نبت جلي هو داو داو مقرس تاني أنا ما جرى كرد تمام مغلو ولا حلا حلا سوى جرى وين عاد وين عاد من سوالي أكلوها وهو يضرب الهان عمر وحوي واحد لباب بوحا وعقل كوسي مريكن كاي كتر سنت لاي حسبي الديمقراطي كي سوت شي دا دول كمان سوت الله كي سوت دورتا واي الهان مركب قف نبو يا جلورت هو قف تدني ولد وقاد اسرعش وانك اد اي اد وكرتيب بضان وفريبه او تشعل اي ما يسعوتو هلك او سعوت سريس اي جاك حقا فضيت يو كتشرا فضيت يو كتشرا فضيت كان دي ملكا لكالوان يمان هو صومالي باي كالاتي باي كالالات حسي يشي وحما رايكا نكون عصور ماها فضيت قاركالو يقو عدانا ووالن بابا تشرب أقول إذا مارجري تايلر جرين يدو هو سايكو هو أول تايلر حتى حسب جا دروب الحين كم تايل قدي هذا لو ما درين قدي كلية كتير ثاني كتير ويو انتو ده اللي بار ويقيم سين قالوا ولي بقدي ولا لي قدي أولها ده ما فرا بدر ما كان يلا ولا جاي ستريم جري ولا جاي قاضي دمية ده ما فرا بدر سو ما ذا قرر قبل من أدلي دي هنا هدوا هاي يرى دي بهو فريسته ما هم أي شيء وفريسة رسالة ده بي ما تشا صوت دورتي ده كان صوت دورتي وهو حي صوت دورتي أفر إيه لما تقصى عدد حقوق دو دينك الدوت ورادي سو حي دون إياه وحي دي دين إيه دي بأفكو دي أه إني أوهد الشو
marka sidii soomaalida aynu u fakari jirnay walaalayaalow marka aad diiradda ku eegaysaan gabadha rag iyo dumarow ka bedela sheekadii sidii hore waa naag maraykana wey mahmaah baa odhan jirtay haddii meel laga ilaa yahay aad meesha iska tuur haddii kale dee ku geli maysid markaa gabadhani hawlahan iyo arrimahan ay difaacayso in badan oo aynu ka soo horjeedna ayaa jirta laakiin dee meesha ay joogto ayaa dee dadka waxaa la yidhi bi-adda ay ku nool yihiin baa xukumsa environmentka ayaa qofka controla iyo dadkaba iyo halka ku nool yihiin iyo cimilada ku weegaarsan markaa maskaxdiina ka saara inaad ku eegtaan diiraddii aad ku eegi lahayd qof soomaaliya somalagra waxaan weliba aada idinkula talin laa qoladiina mareyka jirta weliba state of Minneapolis ha ka daalina inaad u votaysaan waayo qof iyada la mid a nin iyo naag dambe oo soomaaliya oo halkaa ay taagan tahay gaari kara ama wax gaadhsiin kara walaan u jirinlitaa marka ha iska luminina ilaah baa idiin soo diray gabadhan yar qabiilna ha ku dooraninaya philosophigeeda ku doorta siday gaalada wax uga goosan karto oo ay ula dagaal geli karto oo ay magaraysa ay aanay baqdin iyo daba ka warwar aana ugu jirin darteed u doorto qaar ba waxay leeyihiin oo maalintii khaniisiintii iyo wixii bay dhex gashay waa khasab weeye mar haddaad dhulkan damacdo inaad xafiis ka qabato inaad ogolaato ood ku khasbantaha haddii kale adda shaqada waa ka kacooyi adiga qofkaaga shicibka anigoo kale ma jiro waxay ku khasbayaan dee u sacbiyo khaniisiintiiyo balaayada iyo ololeeyo no laakiin qofka siyaasiga uu ku khasbayaha waayo iyagu foodka ka helaya dastuurka waddankan ay matalaysaana wuxuu qorayaa dadku waa isku xuquuq shareeca islaamiya laguma xukumo meesha ta shareeca islaamiya dhulka xitaa lagu xukumo dadku isku xuquuq maaha markay mutunta ka wada hadalno aynu munaafaqadda ka saarno sacuudi arabiya soo ma yidhahdaan shariica islaamiya aanu isku qabulaa dadku ma sinna ma sinna sharciga reer boqor qabtaa iyo ka shicibka qata u waa kala laba maxkamadahooduna isku mid maahae maxkama malakiya baa la yidhahda tooda wixii dembi galaa maxkamad gaaray layihinoo malakiya la yidhahdo shicibka ma jiraan marka diin islaamka lafteeda meel baa halkaa lagaga dhacaya ma fahamtay marka waxa weye ibla ilhaam ma xidhna waa banaankay joogtaa waxay u dagaalamaysay rightska dadka soo doortay ayay difaacaysa maanta qodobka lagu xidhay wuxuu ahaa inaad maraykan la socotaa sheekadeeda garan maysa garan maayo maxkamadda sare ee maraykanka supreme courtka la yidhaahdo oo sagaal qaadi baa fadhiya 9 judges sagaalkii qaadi ayaa waxay u bateen baadhiga leeya republican ninkii loo odhan jiray donald trump ayaa waxaan aada uga soo shaqeeyay 4 sannadood meesha haystay si uu maraykan u wareeriyo republican baadhigu ay la wareegaan dadka caddaankiina ay gaar u yeeshaan waddanka iyo xuquuqda iyo wax walba dadka qofkii aan caddaan ahayna bannaanka loo tuuro ayuu aada uga shaqeeyay marka halka ugu sarreeyeed ka abaari kartaa waa maxay waa inaad u nominate garaysaa maxkamadda sare haddii cidi ka dhimato inaad xisbigaaga adaa xaq u leh inaad ka soo doorto bannaan qof adiga fikirkaaga aaminsan adaa keeni kara waxaa ku caawinaya marka xusbigaagu guddiga senatka la yidhaha ama aqalka sare la yidhahdo waa 100 qof hadda waa 50 iyo 50 waa dheeli tiran yahay xabad dheeriyaa soo baxaysa haddii laysmari waayo xabaddaasina waa waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka ayaa noqonaya madaxweynaha senatka aqalka sare marka qolada uu isagu xusbigooda yahay ayuu 10 iyo 50 xabaddaa dheerida ah ay ugu daraya ay ku heli karaan foodka ay doonayaan marka donald trump xilligiisi iyagaa ku badnaa senatka even xilligii obama laftiisa iyagaa ku badnaa
برنامج أي وتين ريبابليكان كو أيا وحوها محكمة ده ودك كوة سرائية كوة هسرة أن إنه كبو حسنه قد يل إن علاقة بفكر غير قبل سأن وقعت كأنه ديمقراطي ريبابلي باريغ تيرا ويكبو ليستين تيرا ويكبو ليستين حتى waxa ugu dambeeyay taas sheekada dharbay noqonaysaa wadan dib idin ka hayo ilaa xilliga Obama ee ninkan odaygan la leeyahay McConnell Mitch McConnell gudoomiyaha xisbiga Republicanka Senate kooda ninka uu madaxda oo hadda minority leader berigo majority leader buu ahaan jiray sideed sanadood Obama joogay intaba mar walba wuxuu diidana Obama inuu nin magacaabo baalkiya jaja mar walba carqalad iyo balaayo intay keenaan ninkuu keenaba ay diidaan iyaga badnaa marka afar way dheeraayeen ba dimuqraadiga marka afar iyo konton iyo bay ahaayeen iyagu xiliyada mar walba rejected nin allaaliya ninkuu keeno sideedii sanadood saasi kaga dhameeyey afartii sanadood ee ninkan Trump uu yimid saddex jagaa ka banaanaatay aqalka maxkamadda sare ee Mareykanka xilliga qofka jooga ee presidentka ah ayaa xaq u leh inuu isagu doorto qofka uu doonayo keeno qof jaja oo de qualifier ah maxkamadda kisu shaqeeya waxa ay asal ayaa oo isagu de ay isagu isku fikir yihiin ilaalin doonana fikradda xisbigaasi qabo Mareykanka waxa loo kala fadhiyaa ma aqab yaalad waa ideology ideological uu qabo democratic iyo ka uu qabo republican kuwa laba kala duwan wa sida qabyaaladeena qabuun ee Soomaalida inoo qabiil baynu kala fadhinaa isku hayb ma lahayn oo weeyaan iyagu waxa weeyu waxay kash wa sida aragtida ay ku kala duwan yihiin bay kala bayraa saad saani u kala qaybsiin samada fahmi marka waxa weeye saddexdi jigee banaanaatay ay saddexdii wuxuu galay saddex jet oo republican lucdi way soo baxay hadda tirada meeshii joogtaa saddex baa dimuqraadiya lixda kalena waa republican maxkamadda sareenta waa halkii ugu dambeysay weeye la gaari karo ilaahay baa ka sarreeya halkaa iyada lixdii waa waxay isku raaceen xukun la gooyey konton sannadood ka hor oo la soo afjaray oo la ogolaaday oo leeyahay Roe versus Moha warwasi magaciisi muxuu kii kale Roe v Wade marka waa xukun ay isla galeen laba qof maxkamaddu markaa u garqaaday marka kii markaa fikirka meelka dabacsana ayaa tiisii loo qaaday arrinkaasina wuxuu ahaa dumarka abortionku waxa weeye marka gabadhu iska soo rido uurka way dhacdaa way dhici jirtay way dhici doontaa waddankeenii bay ka dhici jirtay carabtay ka dhacdaa meel walba ka dhacdaa kuwa republicanku waxay la soo taageen annagu diinta xaggeeda ayaanu u badannahay oo diintu ma ogolaa ilmo calool galay oo nool in la dilo marka waxay ka dhigantaa adoo qof dilay oo kale madar kaysu diinta islaamku waa taawo qabtaa aragta laakiin dee halka lagu kala baydhayo ma taqaana gaaladu iyagoo diin sheeganaya oo saa u doodaya baad waxaad arkaysaa gabadh walaalkeed u tegey oo uureeyey waxaad arkaysaa gabadh aabaheed uureeyey wiil walaashi ureeyey baad arkaysaa wiil hooyadii ureeyey baad arkaysaa way ka dhexdhacdaa incest baa la yidhahdaa cudurka noocaasa dhaqanada caynkaasa faamiliya badan oo caddaanka ayaa u badan oo ku dhaqma gabadhii markaa walaalkeed ureeyey ama ha xoogo ama ha isogalaysiiyee ilmihii ma rabto de inay qaado waayo ilmihii wuxuu noqonayaa ilmahan aabihii waa abtigii oo waa walaalkeed haye ilmahan mar hooyo u noqonaysa mar eeday u noqonaysa mar waxyaabaha min subxaana allah aan dhegeynu qaadi karayn ma jeclin waxa inaan gudbalo laakiin waa wax jiro waaqaca dadka haddaba noocaasi taas ku dhacdo kale
xaq bay u leeyihiin haddii ilaahay oon iska soo ridayna waayo ma qaadi karno marka dhan walba loo eego. Naagtu hadday tidaan jirkayga anigaa leh ilaahay cidaan ahay inaygula xisaabtan mayso taan lafteedana de xaq bay u leedahay. Waxay kaloo ku odhanayaan annagu beri horaanu kala saarnay diinta iyo dowladnimada, haddana iyagiiba haddana soo dhex gelinaya religion and church separationkooda beri horaanu ka shaqaynay bay yidhahdeen, oo waanu beri horaanu haddana iyagiibaa qodobba ka soo qaadanaya bibalkooda iyo